habeen wanaagsan daawadayaal halkan waa raadiyaha iyo telefishinka city waxaan nahay cumar guux qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka soomaaliya oo meel mariyay heshiiskii siyaasadeed ee muqdisho lagu gaaray ciidamo tababar loogu soo xiray waddanka turkiga oo maanta soo gaaray muqdisho kulan looga hadlay xiriirka wada shaqeyneed ee hay-adaha dowladda oo muqdisho ka furmay baarlamaanka soomaaliya oo ka hadlay dhibaatada ciidamada kenya ay ku hayaan shacabka gobolka gedo kulan looga hadlayay ammaanka gobolka bari oo lagu qabtay boosaaso iyo maamulka cadaado oo kulan lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ku qabtay gudaha degmadaasi qodobadaas iyo wixii lagu soo kordho ayaad daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan warka habeen ku soo dhowaada isagii oo faahfaahsan isku soo noqod wanaagsan daawadayaal sida hordhaca warkaba aad ku maqlayseen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo kuwa aqalka sare ayaa maanta magaalada caasimada ee muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan ay ku meelmarinayeen heshiiskii magaalada muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo muqdisho dhowaan shir siyaasadeed ku gaaray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya ayaa maanta waxaa magaalada caasimada ee muqdisho ay ku yeesheen kulan ay agaga doodayeen heshiiskii siyaasadeed ee ku aadanaa doorashooyinka lagu wado inay dalka ka dhacaan sannada 2020-2021 xildhibaanada ayaa waxa ay isugu jireen labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya waxaana heshiiskaasi haa u codaysay 252 xildhibaan halka 2 xildhibaan maya ay u codeeyeen hal xildhibaan ayaa ka aamusay sida uu ku dhabaaqay guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ee baarlamaanka 11aad sida hadda loo soo gudbiyey inta ogol oo u codeyn iska cabta taagan hala soo tiriyo hala dejiyo yaa diidan gacan taag hala dejiyo yaa ka aamusay hala soo gudbee tirada sharciga doorashada 2020-2021 ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo lifaaqa ku xiran waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan waxaa diiday 2 xildhibaan waxaa ogol u codeeyay 252 sidaas ayuu ansaxiyay waxaan rabnaa inaan u mahadcelino guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa iyo senatoriska aad iyo aad u mahadsantihiin dhankiisa guddoomiyaha aqalka sare cabdi caashi cabdullaahi ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid muhiim u ah guud ahaanba dalka islamarkaana uu dalka u rajeeyey in doorasho nabad ay ka dhacdo bismillaahi raxmaani raxiim khudbo ma jeedinayo laakiin waxaan idinka mahadcelinayaa codka kalsoonida ee aad bixiseen insha allahna waxaan ilaahay ka rajayn doonaa in aynu nabad iyo amni iyo heshiis aynu gaarno waad mahadsantihiin waa cabdi xaashi cabdullaahi guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya ciidamo tababar loogu soo xiray gudaha waddanka turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimada ah ee muqdisho garoonka diyaaradaha aadan cabdulle cusmaan aadan cadde waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda soomaaliya maxamuud daacad ayaa warbixintan eegaya diyaaraddan waxa ay siday ciidamo ka tirsan komandoska xoogga dalka oo tababar ku soo dhameystay dalka turkiga waa urur ka mid ah ururada ciidanka xoogga dalka ee turkiga ku soo qaatay tababar waxaana saaki loo keenay muqdisho gudashada waajibaadka ciidannimo ee la xidhiidha
wixii loo tababaray oo ay taa 26-ka bisha 9-aad 2020-ka taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odubaa Yuusuf Raage oo la hadlay ciidamadan ayaa kula dardaarmay ilaalinta amniga aad cadawga iyo dhibaatooyinka ummada Soomaaliyeed meel kastaba ku heesta aduga dul qaadaan oo dalkaan uu ku noqdo dal amni iyo xasiloonidiisa muxuu qof walba muwaadin oo isku halay karo aad iyo aad u mahadsan wasiirkeena Gaashaandhigga oo runtii saakay nagala soo qayb galay soo dhaweyntiina iyo dhamaan saraakiisha halkan taagan oo ugu horeeyay taliyaha dugsiga hoggaanka tababarka military ataajaha u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee halkan ugu la sugan iyo guud ahaan saraakiisha kale runtii waxa ay dadkaanu noo qabteen wax af lagu soo koobi karo ma ahan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siyaasaha wasiir Gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo la hadlay ciidamadan tababarka ku soo dhameystay dalka Turkiga ayaa hambali iyo dardaaran isugu daray taliyaha iyo wasiirkii idi imaadeen macnaheedu waxay tahay in dalkiina hooyo aad wax u soo barateen ee ciidankiina ee ciidamada qalabka sida guud ahaan gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan idinku soo dhaweyno ee waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin soo dhawaada soo dhawaada insha allahu tacaala dufcooyin idinka idinka horeeyay ayaa jira sidiina oo kale aan u soo dhaweynay oo waagii aan idin diraynay sidiina oo kale aan u dirnay oo runtii waajibaadkooda soo gutay oo haddana waajibaad sii gudanaya oo dalkaani u adeegay kuwaas ayaad ka mid tihiin insha allahu tacaala ilaahay waxaa idin kaga baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda waxaa ilaahay aan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa rantii ee lagu farxa ee ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan inaad noqotaan insha allahu tacaala dalka waxaa dib uga soo laabanaya kumaandoos ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo tababar ku soo qaatay Turkiga iyo qaar ka mid ah wadamada xiriirka dhow la Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Talyaaniga iyo Mareykanka waxaana ciidamadan ay qayb ka noqonayaan kuwaasi oo hadda ku foogan gudashada wixii loo tababaray Maxamuud Aad raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ka hadleen dhibaatada shacabka gobolka Gedo ay kala kulmayaan ciidamada dowladda Kenya qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa maanta ka hadlay sida uu warbixintan ku soo koobayo Cabdicaziis Haykal xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Jubaland gaar ahaan gobolka Gedo ay ka taagan tahay dhibaatooyin loo geysanayo dadka shacabka ee ku sugan deegaanada xuduudaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee aqalka sare xildhibaano kale iyo gudoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay dhibaatooyinka ay ku hayaan gobolka Gedo ay soo bateen muddooyinka ugu dambeeyay xildhibaanada ayaa soo jeediyay in la xisaabtamo iyagoon dhanka kale sheegay in dagaalo ay ka dhaceen deegaano ka mid ah gobolka ay ku dagaalmayeen shacabka iyo ciidamada Kenya dhacdadii u dambeysay waa 22-ka bishan ilaa iyo 22-kii in dad shacaba inta la qafaasho la xasuuqo wax sababa ay jirin boholo lagu rido meydkoodii la diido qaar ka mid ah inta la soo helay ay maanta yaalaan barxadda Ceelwa arrintaas waxaan u jeedinayaa dowladda aan dariska nahay waa arrin aan ku fiicnayn bini'aadamnimada darisnimada wada noolaanshaha waxayna keeni kartaa fal la mid ah falalkaas oo kale inay ku kacaan dad aan ka amar qaadanin oo shacaba dowladda xanuunkii waa batay adkaysi la'aan baa soo korortay maanta mudaaharaadyo ayaa isqabsaday Jubaland oo dhan gaar ahaan gobolka Gedo arrintaas waxaan uga digaynaa dowladda Kenya inay dhowrto ilaaliso darisnimada dhacdada xanuunka leh waxay tahay maalin dhaweyd 4 qof oo iska reer baadiyaha meel la yiraahdo iyado oo degmada Ceelwaaq 20 kilomitir u jirta inay inta yimaadeen soo galeen niman af duuban oo ciidanka Kenya ka tirsan ay wateen
kii ugu horeeyay wadada ay ku dileen saddexdii kalena hadda laga soo wariyay inay dileen afartoodiiba shalay ilaa xalay diyaarada duqeynaya xoolo iyo dadba dhimasho iyo dhaawacba waa jirta cilada jirta waxay tahay baarlamaankan dhowr jeer aan ka codsanay inuu qaraar ka soo saaro wasiirka arrimaha dibadda oo codka dowladdan dibadda marka la joogo ku hadli karo in naloo keena halkan ma suuragelin waxaana qabaa waa fashil meesha ka yimid dadkan waa dhibaataysan yihiin waa la laynayaa ciidanka kenya aniyo xildhibaan jabriil oo degmadan laga soo doortay hadda ka hor aan tagnay indhaheenna ku soo aragnay ciidanka amison oo lacagta ku qaata amison oo degan meesha xoogaa yaraa magaalada ka degan dhinaca kale kenya degan yihiin warbixinta waa u gudbinay wasaaradda gaashaandhigga iyo qolada amison laftirkooda oo xarunta headquarterka joogta lacagay ku qaataan magaalada ma joogaan dhinacooda kenya degan yihiin aniga iyo xildhibaan jabriil oo markhaati ee halkan howl aan u tagnay shaqo aan damacnay iyo qalab aan damacnay inaan u geyno isbaaray noo dhigteen tuuta amison mushaarna amison waa ku qaadanaya dhinacana waa k d f mudane guddoomiye shirgudoonka waxaa idinka codsanaynaa in horta qaraarna laga soo saaro warqad kululna loo diro wasiirka arrimaha dibadda arrintan inuu deg deg uga jawaabo dhacdadan ka dhacday gobolka gedo waa arrin u baahan baaritaan in lagu sameeyo waa arrin u baahan diblomaasiyad u baahan waa muhiim labada shacab inay ku wada noolaadaan nabad waxaan u baahannahay haddii alla idmo warqadan u qori doonaa xukuumadda khaasatan ayadaa u qori doonta wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo ciday u darsanaysa ayadaa taqaan laakiin waxaan sugaynaa jawaab xukuumaddana waa u qori doonaa inta dhibaatada ay ka soo gaartayna hadday inta dhimatay ilaah u naxariiso inta kalena dee waxaan ilaah uga rajaynaynaa bogsasho degdeg ah cabdicasiis haykal raadiyaha iyo telefishinka city magaalada muqdisho xubno ka mid ah howlwadeenada wasaaradaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa maanta magaalada caasimada ee muqdisho waxaa uga furmay kulan ay oga hadlayaan xiriirka wadashaqeyneed ee hay-adaha dowladda magaalada caasimada ah ee muqdisho waxaa ka furmay kulan lagu xoojinayo xiriirka wadashaqeyneed ee hay-adaha dowladda waxaana ka qayb gelaya xubno ka socda xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka iyo saraakiil ciidan inta uu socday kulanka ayaa waxyaabaha looga hadlayay waxaa ka mid ahaa sare u qaadista la dagaalanka musuqmaasuqa iyo arrimo kale agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed caabi xasan ayaa sheegay in wasaaradda cadaaladda ay ilaalinayso hantida qaranka soomaaliyeed sidaasi oo kalena looga baahan yahay wasaaradaha kale inay ilaaliyaan shuruucda dalka wasaaradda cadaaladdu waxay ka mid tahay hay-adaha loogu talagalay inay ilaaliyaan anshaxa guud ee ah in ilaalinta hantida qaranka ila ilaali tusaale ahaan wasaaradaha qaar ka mid a mamarkii anu wasaaradda imaanayna xeerkii wasaaradda cadaaladda lagu dhisay markii aan xoriyadda helnay lixdankii waxaa ka mid ahaa xafiis weyn oo la yahay xafiiska diiwaangelinta hantida maguurtada aan ugu nimid oo ku jira waajibaadka wasaaradda cadaaladda laga rabo qofka markaad guri iyo hanti yeelato inaad gurigaa sabarloogada gurigaaga inta keento wasaaradda lagaa diiwaangeliyo sababto ay tabriig kamaal haddii isqabsi yimaado waxa rabaa wasaaraddii inay kaa warqabto inaad hantida ama guurtada adigu aada lahayd welina wasaarado badan oo shaqaa si kale waajirtaa ma faxarna inaan marka horeysa aan isdareensiino inaan shaqadan shaqa guud oo noo taala ay wada tahay xafiisada iska leh baarista iska leh ama xafiisada ilaalinta hantida iskalena oo hadda ay xafiiska hanti dhowraha iyo wasaaraddii maaliyadda iyo nagala joogjoogaan inaan dareensiino annaga shaqadanada waxaa waaye inaan mar walba maadaama wasaaraddana waxay ka shaqeysaa sharci qorista waxaana mas-uul ka nahay inaan wasaaradaha dhan markay shuruucda soo qoraan nuuc walba sharciga ha noqda hadduu sharci batrool yahay hadduu sharci argixisan yahay hadduu sharci maalgashi yahay inta badan wasaaradda waa lasoo marsiya waxaa loo soo marsiya inaan tifaftir ku sameyno oo aan ka eegno inuu si guud shuruucda kale dalka u yaala sababto ay tahay shuruucda markii dastuurka laga soo tagay shuruucda kale dalka u yaala waxa waaye waa xeerarka xeerka loo yaqaan xeerka ciqaabta iyo xeerka xabka ciqaabta cumar guux raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay ammaanka gobolka mas-uuliyiin ka tirsan kuwa magaalada iyo gobolka ayaa isugu yimaaday kulanka oo ahaa mid lagu kala warqaadanayay maxamuud daacad ayaa warbixintan eegaya magaalada boosaaso ee gobolka bari waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga gobolka uu shir guddoominayay
gudoomiyaha gobolka Cabdisamad Yuusuf waxaana shirka u ahaa mid lagu kala warqaadinayay sida uu sharaxayo taliyaha ciidanka booliska gobolka Xuseen Cali Maxamuud. Arrimaha laga hadlayay waxay ahayd amniga gobolka iyo xaaladda uu marayo. Amniga gobolku 100% waa fiican yahay, laakiin waxaa muhiim ah in la iska xog wareysto xaalad kasta iyo wax kasta oo jira. Aad buu gudoomiyuhu ugu mahadsan yahay isagaa shirka qabanqaabiyo yidhi aan isku nimaano. Dhammaan ay ka soo qabgaleen saraakiisha gobolka, hadday ahaan lahaayeen ciidamada kala duwan, si arrimaha hadda loo dardargeliyo, maadaama ay dadkiina soo noqdeen, shacbiyad badan ay yimaadeen, shaqada hayeen si ula jabaari lahaayeen, lagana wareysto xogta ay ka hayaan. In badan guddiga amniga keliya baa shiri jiray, laakiin maanta wuu ka duwanaa. Waxay isugu yimid dhammaan laamaha amniga ciddii hoos uga shaqaynaysay oo saldhigyada iyo fadhiyada ka shaqaynaysay si aan wada dhegaysano, kabacdina miraha ka soo baxa aan go'aamo uga qaadano. Aad baa go'aamo looga qaatay in shaqooyin kala dardarga ugu horreysa meelaha ay cadowga aan malaynayno inay ku lug leeyihiin sidii isha loogu qaban lahaa. Ciidamo gaara oo arrimahaas iyaguna gaar u ahna waa loo diyaariyey, iyaguna shaqooyinkaasi qaban doonaan haddii Alla idmo. Shaqaduna waxay u socotaa sidii loogu talagalay. Bulshada gobolka Barina waxaan ugu baaqayaa sidii ay horey noola shaqaynayeen, bulshadu way nala shaqaysaa dhinac ay taaba. Haddii laga bilaabo isimada, nabadoonnada, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada, dadku si aysan u shaqayn jirin bay u shaqeeyaan. Aad baan ugu mahadcelinaa say laamaha amniga ula shaqeeyaan oo dhow, laakiin waxaan leenahay waa taasoo looga sii laba jibaa. Midda kale waxaan raacinaynaa dhalinyarada khayr Allah siiya, waxaan leenahay iyo waalidiintu inay waalidiintu ogaadaan dhalinyaradooda meesha haddeer cabashooyinka yaryar ka jiraan waxay ka mid tahay dhalinyarada weyn. Waxaan leenahay dhalinyarada ha la ogaado meeshay aadaan ha la ogaado. Dhalinyaradana waxaan leeyahay dhalinyaradii waxay tihiin gobolka Bari ka waantooba waxyaalaha yaryar oo cabashooyinka jiraan, haddii ciidamadu waa in soo qabanaya marka dambe tallaabo ku sharciyaysan baa leenka qaadaya. Laakiin noqda dad han iyo himilo kale gobolka oo u dhibrinaya waalidkood iyo walaalood, gabar kasta waa walaashood, waa hooyadood. Maxamuud Daacad, Raadiyaha TV-ga City, Muqdisho. Munaasabad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Cabdicaziis Haykal ayaa warbixintan eegaya. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug waxaa lagu qabtay kulan lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Tootaale, ayaa shaaciyay wada shaqaynta ka dhexaysay ra-iisul wasaaraha cusub iyo isaga. Wax kasta oo hay-addaas nooga xirma wuxuu ahaa shaqsiga noo fududaynayay. Sidaan wada ogsoonahay, annaga hadda intaa Galmudug la dhisin, degmada Cadaado GPLG ay ka mid ahayd, waxaan ku xirnay dowladda Soomaaliya. Culays badan ayaa naga haystay iyo dhinaca Puntland labadaba. Halkaana waxaa nooga imaan jiray wixii technical ah, wixii dokumentiyada dowladda Soomaaliya ka doonan jiray. Ninka wuxuu ahaa mar kasta isaga iyo rag kale oo fara badan oo hadda qaar dhintay, laba nin oo dhibatooni layla Axmed Nuux iyo Injineer Ciise oo dhinaca Puntland joogay, iyo isaga oo ah ninka shaqsigaas mar kasta si gooni noo caawin jiray oo wax kasta xoogaaba na sii jiray, wax kasta naga qaldama noo sii jiray, wax kasta nala fududeyn jiray. Inaan halkan soo gaarta degmada Cadaado GPLG marna aana mashaariicda ku dhicin, dadkii nagala shaqeeyuu ka mid ahaa. Cabdicaziis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicaziis Haykal, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho. Gudaana dawadayaal, waa inaga intaas warka Raadiyaha iyo Telefishinka City. Waxaan ahaa Cumar Guux. Dhanka farsamada iyo kaamirada Daacad ayaa ka qaabeynayay. Intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, isma dhaafno.